بسم الله الرحمن الرحيم وعنو وناسان دا وده ميل والبوه جوكتيد كسو دوو برنامج کا فلانقين تعالم کاو حليدا نو کلاد کد داو تيد مرا عدد شو و تدبادو بيش سغالا ساند کل لباكن لباتن يسد قيبتان قدبادان كوغلا وده اگي دونا وحا کمي معلومات کا كسابسان غاريك كسو بحي سفارة دا فرانسيس کا مغالا دا نيامي قدهيسا در قاس کا اح اه اي بركينا فاسو ايا لغا محا عصوب oo ka soo kordhay guud ahaan dalka nager iyo ciidanka faransiiska ee ku sugan magaalada niyaami joe biden oo dalab la yaableh u gudbiyo madaxweynihii isaga ka horreeya donald trump wuxuu yahay dalabkaasi hanjabaadii ugu cuslayd wakiilo ka socda reer galbeedka oo gaaray imaaraadka carabta waa maxay ujeeddada rasmiga ee ka dambaysa ma waxaa la doonayaa in cunuqqabateen loogu hanjabo iyo waxyaabo kale soo dhawaada mar kale ka mid noqo saaxiibadeenna aad baad u mahadsan tahay marka hore aan soo koobo wararka ugu waaweyn caalamka مدحوينها قلها مدحت ماذا مدى الدلك السودان عبد الفتاح البرهان يا ما أنت وحوا جاري مقالة ضوء الدلك قدر كدي مركي عزومات رسمة وكهلة مسؤولين تدولة قدر وحانو هالكاس وكل كل ما يمير قدر شيخ تميم بن حامد الثاني وده هذا يا أم قنا يا رد الله صار يا حالة جود الدلك السودان كتاجا تاني برتميه بشي أبريل إلى صودافي qafhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda qadar maajid al ansaari ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in wadankiisa doorweyn uu ka ciyaari doono xalohelidda dagaalada ka soconaya dalkani dhaca bariga qaaradda afrika labada dowladood xiriirkooda waa uu wanaagsan yahay waxaana inta badan uu ku sallaysan yahay is-faham iyo in saro loo sii qaado wax kasta oo carqaladeyn karaya xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood booqashadaanina waa mid taariikhi ah oo sarbraysa oo loo sameeyey mas-uuliyiinta dowladda suudaan sidaasi waxaa yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda booqashadiisana ayaa noqonaysa tii saddexaadh ee mcabdifataax al burhaan uu ku tago meel ka baxsan dalkiisa kadib markii uu tegay dalka suudaanta koonfureed iyo dalka masar tan iyo markii bartamihii bishii abriil dagaallo adag ay ka bilowdeen guud ahaan dalka suudan oo u dhexeeya ciidanka isaga u hogaaminayo iyo ciidanka dacmu sariic labada dowladood ee ukrain iyo ruushka ayaa midba midka kale waxa uu ku eedeeyey islaafsiga duqaymo diyaarada daroonisa loo adeegsaday wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dowladoodna waxay maanta ay baahiyeen inay soo rideen diyaaradihii ugu badnaa ee daroonisa wasaaradda gaashaandhigga ee ruushka haddii aan ku hormarno waxay sheegeen inay soo rideen diyaarado badan oo daroonis oo la doonaya in lagu weeraro magaalada moscow ee caasimada dalka ruushka iyo gobolka kale ee roscof lagu magacaabo xili xukuumadda washington ay sheegtay in ay maadada yuraniyamta iyo waxyaabaha kale ee kimikaalka oo duqaymaha loo adeegsan lahaa ee ku wareejiyeen ciidamada ammaanka ee dowlada ukrain ruushka ayaana arrintan ku tilmaamay inay tahay tallaabo dembi ah oo maraykanka uu qaaday dhinaca kalena saraakiisha dhanka milatariga ee dowlada ukraine ayaa khamiista maanta waxay sheegeen inay soo rideen shan iyo labaatan diyaaradood oo daroonaysa halka ruushka soddon iyo saddex diyaaradood dhankooda uu ku weeraray afariy labaatankii saaci lasoo dhaafa ayeena saraakiisha militariga ukrain ay sheegeen in diyaaradahaasi daroniska ruushka uu ku weeraray shan ka mid ah diyaaradaha daroniska waxaa la sheegay in lagu soo rido gobolka odesa waa gobol dhaca dhanka koonfureed ee dalka ukrain sidoo kalena mas-uuliyiinta gobolka odeza ayaa sheegay in la doonayo in la bartilmaameysado goob lagu kaydiya kamadiga wasaarada gaashaandhigga ee dowladda ruushka dhankeeda waxay sheegtay saddex ka mid ah diyaaradaha daroniska oo la doonaya in lagu weeraro meel u dhow magaalada moscow in la burburiyey halka gobolka rostof oo dhaca dhanka koonfureed ee dalka ruushkana laba diyaaradood oo daronis ah lagu burburiyey ugu dambeynna wadamada g n ayaa isku raacay in ururka midooda afrika xubin buuxda laga siiyo ururka g ni kadib kulanka todobaadkan ka dhacaya magaalada new dalhi ee caasimada dalka indiya oanka bishan ayaa kulanka wadamada g ay yeelan doonaan madaxweyneyaasha ruushka iyo shiinaha ayaana ka maqan oo ururkani qeyb ka ah wargeeska plombergna waxau baahinayaa in midooda africa xubin buuxda laga siinayo ururka g waxaanu la mid noqon doonaa sida midooda yurub oo kale oo xubin ka ah wadamada g la isku yiraahdo maalmo ka hor afayeenka u hadlay madaxtooyada dowladda nigeria ayaa waxa uu sheegay in ururka ay si weyn ay kaga taxadarayaan inay qeyb ay ka noqdaan wadamada g laysku yiraahdo oo ay kamid yihiin dalal dhowr ah oo dhaqaale ahaan horumarsan wada hadaladaas oo ka dhacaya magaalada niw delhi ee caasimadda dalka indiya wararkaas ayaa ugu waaweyn waqti xaadirkan u diyaargaro inaad daawato falanqeynta iyo qeybaha kale ee haarsan sida uu baahiye telefishinka al ga t v lagu magacaabo ciidanka dowladda niger ayaa gacanta waxay ku dhigeen gaari kasoo baxay safaaradda faransiiska uu ku leeyahay magaalada caasimada ah ee niyaami gaarigan ayaa la qabtay maalintii shalay xilli uu ka soo baxay safaaradda faransiiska waxaana ciidanka markii ay baareen ay ka heleen gudihiisa dareyska ay ku libistaan ciidanka gaarka ah ee milatariga dalka burkina faso arintaas ayaana su-aalo badan ay ka dhalatay maadaama noocyada kala duwan ee dariiska ciidanka ee lagu qabtay inta badan laga isticmaalo dal aanan ahayn najer waxaa xusid mudan in maamulka hadda ka taliya burkina faso khilaaf xoogan uu kala dhexeeya faransiiska sidoo kale ciidamada faransiiska waxay isaga baxeen guud ahaan dalkaas kadib markii uu ka dhacay afgambigii military isla markaana saraakiisha afgambiga hogaaminaysa ay diideen joogitaanka ciidanka faransiiska ee dalkooda sidaasi daraadeed waxaa la isweydiinayaa sirta ka dambeysa in qaar ka mid ah dareyska ciidanka burkina faso lagu arko gaadiidka ka soo baxay safaaradda faransiiska ee magaalada niyaami ee dalka nejer baabuurkan ayaa waxaa la sheegay intaanan la qaban ka hor dhowr jeer waxa uu galay gudaha safaaradda sidaay sheegeen saraakiisha ciidanka ammaanka ee dowladda nejer waxaana uu waday sida la sheegay xamuul aanan la garanaynin waxuu ahaa balse saraakiisha ammaanka ee dowlada neijer ayaa sheegay markii dambe in la xiray darawalkii gaariga kaxaynaya kadibna baaritaano xooggan ay sameeyeen ciidamada booliiska ee dalka nejer waxay haddaay baarayaan gaadiid kasta oo galaya ama ka baxaya safaaradda faransiiska ee magaalada niyaami sidoo kale looma ogola inay kasoo baxaan ama ay galaan diblomaasiyiinta faransiiska ee halkaasi ku sugan iyada oo aanan la baarin taasi waxay ka dhigan tahay in hadda diblomaasiyiinta faransiiska iyo shaqaalahoodaba lagu soo rogay xayiraad iyo go-doomin sida la wada ogyahay dalalka najer mali iyo burkina faso xuduudaha i wadaagan waxaa ka howlgala kooxaha xiriirkala leh icis ama al qaacida sidaase daraaddeed qaar ka mid a falanqeeyaasha dhanka gobolka oo ka hadlay dareeska ciidanka ee burkina faso ee laga helay gaarigan safaaradda ka soo baxay waxaa la sheegayaa in la doonayo in lagu fuliyo howlgallo qarbudaad ah si la isaga horkeeno dalalka nejer iyo burkina faso kuwaas oo xadda ah xulufo isku dhinaca kana soo horjeeda joogitaanka faransiiska ee dhuulalkooda dhinaca kalena afhayeen u hadlay dowladda faransiiska oo oliver ferenan lagu magacaabo wuxuu xaqiijiyey in saraakiil ciidan oo ka kala socda faransiiska iyo najer ay hadda ku jiraan wada hadallo iyo isku dubarididda hawlgalka ka soconaya dhanka dhulka iyo sidii ciidamada faransiiska looga saari lahaa dalkaasi afhayeenka waxa uu sheegay inta lagu guda jiray shir jaraa'id oo toddobaadla ah oo uu ku qabtay magaalada baariis ee caasimadda faransiiska in faransiiska uu shaaciyo mowqifkiisa ku aadan madaxweynaha la doortay maxamed baazuum oo hadda xabsiguri ah islamarkaana uu yahay hogaamiyaha sharciga ah ee dalka nager weli waxaa muuqanaysa faransiiska in geedkiisii uu ku dheggan yahay bil kadib markii golaha militariga ee talada haya uu baabiiyey heshiisyadii iskaashiga militari ee u dhexeeye faransiiska iyo neger waxaa bilowda wada hadallo ku saabsan sidii ciidamada faransiiska gebi ahaanba ay kaga bixi lahaayeen dalka nager ilaa io kun iyo shan boqol oo askari oo faransiis ayaa hadda ku sugan saddex saldhig oo militeri oo ku yaala dalkaasi kuwaas oo ku kala yaalla caasimada niyaami gobolka olom ee waqooyiga caasimadda iyo magaalada ayora oo u dhow dhanka xuduudda maali ilowareedyo faransiisa waxay sheegayaan inay suuragal tahay ciidankaasi in dib loogu celin doono qeybo ka mid a dhanka gobolka gaar ahaan dalka jad oo daris la ah dalka najer ama toos loogu celin doono magaalada baris ee dalka faransiiska maamulka faransiiska ayaa diiday codsi ahaa inay si deg dega ciidankooday kala baxaan dalka najer waxaana wa ay dureen sharcinimada golaha milateri ee dalkaasi tanii markii afgambiga uu dhacay baris waxaa kaloo ay diiday inay dib ay u celiso safiirkeeda ku sugan magaalada niyaami inkastooo golaha milatariga ay gebiy ahaanba ay ka kansaleen fizi u ku joogay dalkooda nahanger ayaa hadda muhiimad weyn wuxu u leeyahay faransiiska gaar ahaan kadib markii ciidankooda ay ka baxeen maali kadib afgambigii aaun iyo abaatankii kadibna waxaa ku xigay burkina faso sanadkii hore taas oo saamaysay saamayntii faransiiska ee dhanka gobolka tobaaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada nyaami dhammaadkii todobaadkii hore meel ku dhow saldhiga milatariga ee faransiiska waxaanaay dalbanayaan in ciidanka halkaasi kusugan gbiaala saaeema markaan aan eegno dalabka baidan uu u diray madaxweynihii hore ee dalka maraykanka wargeyska asios lagu magacaabo wuxuu shaac u ka qaaday iskudayo la doonayo in lagu booriyo madaxweynihii hore ee dalka maraykanka inuu taageero dadaallada heshiiska weyn uu hogaaminayo ninka ay isku hayaan doorashada madaxtinimo ee soo socota iyo madaxweynaha hadda talada haya joe bidan waxaana madaxweyne trump iyo kooxdiisa laga codsaday inay taageeraan qorshaha lagu doonayo in heshiis nabadeed oo taariikhi ah lagu dhex dhigo riyaad iyo talaavif ama sacuudiga iyo israaeil wargeeska ayaa soo xigtay senator americana waxaana uu sheegay inuu la hadlay madaxweyne trump ilo wareedyo waxaa sidoo kale uu sheegay in jarard coshner oo ah wiilka sodogo u yahay madaxweynihi horee dalka mareykanka uu sidoo kale isku dayyoy inuu ku booriyo trump inuu taageero dadaalka bidan waxaa warbixinta lagu xusay in heshiiskan oo dhammaystiran uu ku jiro heshiiska difaaca mareykanka iyo sacuudiga kaasoo u baahan inay ansixiyaan saddex meelood laba meel senatarada kuwaasoo ay ku jiraan dimuqraadiyiinta dhaliilsan siyaasadda dhexal sugaha sacuudiga amiir maxamed bin salman iyo raiisul wasaaraha israael benyamin netanyahu wargeeska ayaa xusay intani ay ku riixi karta madaxweynaha dimuqraadiga master jo biden inuu wax badan u adeegsado jamhuuriga inkastoo ay ka soo horjeedaan siyaasadda dibadda ee madaxweynaha hadda jira waxayna taageersan yihiin heshiisyo hore oo horseeday in dalal badan oo carab ah ay caadi ay ka dhigaan xiriirkaay la leeyihiin israaeil sidoo kale wargeeska axios wuxuu xusay diidmada qayaxan ee madaxweyne trump ee heshiis kasta oo suuragal ah ay wax u dhimi doonto fursadaha bidan ee soo jiidashada taageerada jamhuuriga madaxweynihii hore ee trump ayaa sidoo kale qeyb wuxuu ka ahaa heshiiskii abraham wuxuu xiir dhow uu la sameeyey sacuudiga xilligii madaxweynaha waxaa lagu waramayaa in bidan uu tegi doono maalinta kamiista si uu kaga qaybgalo shirka wadamada g aqalkacadna ma uusan meesha ka saarin kulan suuragal ay tahay inuu dhex maro dhaxal sugaha boqortooyada sacuudiga si uu kagala hadlo heshiiska weyn sida uu sheegay wargeyska axios sababtoo ah dhaxal sugaha sacuudiga wuxuu ka qaybgali doonaa shirka wadamada g 2 ee ka dhacaya magaalada new delhi oo isugu imaanayaan madaxda dalalka g marka laga reebo shiinaha iyo ruushka senator matalaya gobolka south korolina ee dalka maraykanka ayaa waraysi uu siiyey wargeeska asios wuxuu ku xaqiijiyey madaxweyne trump inuu ku boorriyey inuu taageero dadaalka baidan ee arrintan la xidhiirta wuxuu ku wargeliyey madaxweynihii hore wada hadalka uula yeeshay amiir maxamed bin salmaan booqashadiisii kadib boqortooyada bishii abriil ee lasoo dhaafay waxaan ku idhi trump dhegayso tani waa dadaalka dabiiciga ah ee heshiiska abraham haddii aan samayn karnana aan samayno dhib ma lahan sida aan u fulinno ama cidda hoos timaada senatorka waxaa intaasuu ku daray in la gaaro heshiis dhex mare israa'il iyo sacuudiga ay u wanaagsanaan lahayd xasiloonida bariga dhexe iyo amniga qaranka maraykanka madaxweyne trumpna wuxuu mudan yahay inuu qadariyo arrintaas ayuu hadalkiisa sii dabadhigay senatorkan waxaa xusay in trump uu sheegay inay tahay calaamadaha ugu sarreeya ee sasabasho ah marka uu madaxweynaha uu ku daydo siyaasadiisii madaxweynihii isaga ka horreeyey wuxuuna sheegay in trump uu aad ugu farxay fariintaas ila wareedyada goobta ku sugan ayaa sheegaya in jarard kuushner uu aada uga dhow dhexal sugaha boqortooyada sacuudiga uu sheegay trump in dhamaystirka heshiiskani oo kale ay boqortooyada sacuudiga kaga dhigan yahay caddaynta dhammaystiran ee muujinaysa guusha siyaasadihii uu kawada bariga dhexe maxaad ku kordhin lahayd qeybtoos aragtidaada kureb waad mahadsan tahay markaan aan eegno hanjabaadda culus waa maxay wakiilada ka socda galbeedka ee ku sugan imaaraadka carabta saraakiil salsaro oo reer galbeeda ayaa waxa ay booqasho ay ku joogaan magaalada abudabee dalki sutaga imaaraadka carabta si ay imaaraadka carabta ee kala hadlaan cunaqabateynta saaran dalka ruushka iyadoo ay sii kordhayaan walaaca laga qabo badeecadaha loo dhoofiyo kuwaasoo ay u badan tahay in moscow ay u adeegsatay inay maalgelin ay ku samayso dagaalka ka soconaya dalka ukrain tanii bishii februariakunaaaa arbacadii la soo dhaafay telefishinka c n n oo soo xiganaya afhayeenka safaaradda maraykanka ee abu dabi wuxuu sheegay in wakiillo ka socda maraykanka ingiriiska iyo midooda yurub ay toddobaadkan ay gaareen isu taga imaaraadka carabta si ay kala hadlaan dhaqangelinta cunaqabateynta saaran ruushka taas oo qeyb ka ah dadaalka ballaaran oo ay la sameynayaan dalalka xulafada la ah wargeeska wall street journal ayaa sheegay in booqashadan ay ku timid qeyb ka mid a ololaha caalamiga ayo wadaan dalalka reer galbeedka si loo ilaaliyo jibyada kombiyuutarka qeybaha elektroniga kuwaasoo loo isticmaalo arrimaha milatariga iyo madaniga maraykanka iyo xulafadiisana ma doonayaan in alaabahan aan soo sheegnay electroniga ay gaaraan gacanta moscow telefishinka c nn oo soo xiganaya sargaal saroo ka tirsan imaaraadka carabta ayaa sheegay in imaaraadku ay la kaashanayaan xulafadooda iyo saaxiibadooda si ay wax uga qabtaan walaac kasta oo ku saabsan cunaqabataynta lagu soo rogay ruushka isla shabakadaha waxay sheegayaan in saraakiil reer galbeed ay dhowr jeer ay booqdeen imaaraadka carabta labadii sane ee lasoo dhaafay si ay uga digaan imaaraadka in caawimaadda uu caawinayo ruushka ay ka dhalan doonto cawaaqib xumo iyo in talaabo adag ay ka qaadayaan abuudabi waana mid ka mida goodinta inta badan carabta lagu handadoaguudahaan falanqyntii qybtanngntaanigoo marcadayaa ku waramayfalaqynta lamintanku kulmi doonnaadgelyo